كل انتم ونعكسن اضاوض يال وامرك لي برامج كاني فرانقين تاو ركا وربحنا لنا عاد الماسيات تا عارم كردن اقضب اضاد كم اقضب اضاد وركا انو حقوة وين ايوران او كو ايدا سين بريكن كا انو كدام ايو حانون كنفافة ايا الدوني دا سيدا وين او افي اي ايو سيدو كران ايوران اي دي دي ان اي اقبشو ديق دو اي شحنات كاتي من دالك مريكن كا اي دوني انو كو عاويان سوماليا نو حاي كدو واقضي ان اي دحدحات كتاهاي ارماع خلاف كا دالك مسر اي ايثوبيا دالك مدى دالك ادون كو قفق رسانا او هاتن شاقي ان اي دوني ان اي دالك kooda u soo saaran cuntooyin ku filan isla markaana iska yareeyaan deeqaha dunida uga imaanaya kadib markay horumariyeen beerahooda dalka Guinea kuna kirina waxa ka taagan buuq siyaasadeed kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu ku dhawaaqay inuu doonayo inuu isharaxo kol kale oo xil isku sharaxo markaasi aan horey uu san ugu ogolayn dastuurka dalkaasi dalka Mareykanka oo isku afgareel ayay sida loo qaybinayo lacagta la meel mariyay iyadoo labada xisbi ay ku kala kacay qorshihii ugu dambeeyay la doonayo in lacagti ugu badeed la siiyo dadka shaqaalaha iyo dadka qoysaska halka xisbiyada xisbiga jamhuuriga tarada hayaan oo doonayaan lacagta badankeeda la siiyo ama loo weydaa loo markaasi waarido dadka maalqabeenka ee shirkadahooda ka ci karaan qodobadaasi ku kala kuma qali doontaan dawasho qiimaha leh wa markaa liya barnaamijkan ee falanqaynta wararka warbixinta dhinaca cadaalada caalamka dhan waa 23 bishii Maarso 2020 wa maalmo isdiin ah wa markaa liya barnaamijkan ee falanqaynta wararka warbixinta dhinaca cadaalada aan ku bilaabo dawasho qiimaha leh markaan anagu horeysii ee dalka la yiraahdo Georgia dalkii ka go'ay ama gobolka ka go'ay ee leedo Abkhaasiya ayaa waxa uu u dareeray doorasho ayadoo markii wareysay doorashadu ka dhacsay kadib markii madaxweynihii halkaasii loo doortay ee loola jiray Raul Khatishimba oo is casilay kadib bishii Janaayo maalmo uu kadib markii la doortay ee xoog ay ku qabsadeen dadka markaasii mucaaradka ah saligii uu degana bilaawun kadib beehed markii la doortay sida ay ku soo warramayso warbaahinta gobolkaasi ka go'ay jamhuuriyadda Georgia ee sida xoog uga go'ay kadib markii ruushkuna fareegeliyay ayaa waxa la sheegay in uu haatan uu ka dhacayo doorasho la aaminsan yahay in ruushku fareegelinayo dadkase ayaa ka caraysta markaasii fareegelinta dawladda dalka Russia ay ku hayso gobolkaasi Abkhaasiya oo ay u muuqdeen in dadku ay ka caroodeen kadibna sida dadadka ay ugu yaaceen xarunta madaxtooyada ee dalkaasi horantii bishii January kadibna ay dadkaasi qabsadeen madaxweynihii dalkaasi deegaankaasi Gorgosadka ee Ruushka kaliya ayaa aqoonsan oo dalhaar oo aqoonsan ayaa waxa uu waagaa si sheegay in uu ahaa weerar kumid afgambi ah mucaaradka dalka ayaa diiday kadib markii uu ay u yimid ama uu qaabilay dadka yimid iyo saraakiil ka timid dalka Russia oo hoggaaminaya ergeyga u qaabilsan gobolkaasi dalka Russia madaxweynihiisa Vladimir Putin oo isagana la yiraahdo Vladislav Surkov Surkov markii uu gaaray magaalada caasimadda Sochi ayaa dadku waxa ay ahaayeen kuwo mudaharaadkooda u sii darsaday isagoo markaasi sarkaalkaasi uu doonayay in uu shiisiyo mucaaradka iyo muhaafidka si kastaba ha noqotee gobolka Abkhaasiya waxa ku dhaqan 250 kun oo qof waxayna maalmo kadib markii uu burburay midowgii Soviet ay sheegeen ayaguna inay ka go'een gobolka Georgia ama dalka Georgia ayagoo sheegay inay si toos ah uga go'een laakiin dawladda Georgia ayaa halkaasii ciidamo geysay waxaase dagaal kooban kaga buriyay sanadkii 2008 ciidamada dalka Russia oo halkaasii ka eriyay ayagoo kolkaasna sheegay in ay doonayaan inay ku socodiyaan gacan ku haynta ay yiraahdeen dalkaasi dadka doonaya inay ayagu ka madax bannaanadaan Georgia oo iyadu u janjeedeen in carreer galbeedka gobolkaas aguna Koonfurta Ossetia ayaa waagaas sheegay ayaguna in ay go'een taasoo ka dhigtay dalka yar ee leeda Georgia midlita Georgia ayaa duqeyn xoogan waxa ku eriyay ciidanka dalkaasi Russia ayadoo hiil iyo hooba ka waayay dalka reer galbeedka oo markaasi isku haleenayeen haatan waxa ku simaha halkaas ka ah raisul wasaarihii dalkaas ee deegaankaasi ee loo yiraahdo Valery Ebagamba oo asagu ah ku simaha madaxtinimada tan iyo intay doorashadu dhacayso haatan waxa la aaminsanayay doorashada hadii ay ku soo baxaan xubnaha dhinaca mucaaradka u janjeera oo ka mid yahay Aslan Bashaniya ay u muuqan karto ayaa la yiri in ay u janjeeri doonaan dhinaca dalkaasi Georgia ayaa uga casaarka la siiyay gaashaan burta NATO iyo dalalka reer galbeedka ee ugu horeeya qaarada Yurub halka dagaal socotaan daawadeel wararkii warbixinta dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo iyo warbixino waaweyn ayaa idin hayaa dawasho qiimaha leh oo xanuunka coronavirus uu ka mid yahay laakiin bal dhinaca qaaraha uu aad u saameeyay dalka Mareykanka iyo dalal kale ayaa waxaa jira in uu khilaafi ugu weynaa uu ka dhex taagan yahay golayaasha Mareykanka isla markaana xalay lagu kala kacay shir degdeg ah oo la doonayay in lagu ansixiyo lacag gaarisa ku dhawaad 2 trillion oo dollarka Mareykanka ah oo la doonayay in lagu caawiyo dhaqaalaha dalka Mareykanka arinta waxa ay timid kadib markii codayntu ay u kala jabtay 47 iyo 47 taasoo ay ka timid markaasi isxanibaad iyo waliba markaasi isdiidmo xoogan
waxaan loo baahnaa in qorshahan ay ansixiyaan ku dhawaad 6 oday oo ka tirsan aqalka senate-ka laakiin gudiga aqalka senate-ka mareykanka dimuqraadiga ayaa iyagu ka carooday qorshaha oo ay ku tilmaameen in ay doonayaan in ay ulduufiyaan ayay yiraahdeen dadka mareykanka isla markaana ay dhex raacsadaan qorshayaal guracan ayay yiraahdeen oo ay wataan xisbiga jamhuuriga oo ku saabsan in lacagta badankeeda loo waarido ama lagu taageero dadka awl maal qabeenka ahaa ee dadka shirkadooda ay markaas jilbad joogsadeen kadib markii ay istaageen dhaqaalihii xoogganaa laakiin dimuqraadigu waxay doonayeen in lacagta badankeeda la siiyo shaqaalaha iyo dadka qoysaska ah waxayna sheegeen in lacagtan ay doonayeen in dadka mareykanka ay haatan baahida ugu weyn haysato ay yihiin dadka qoysaska ah ee ayagu haysta caruuraha iyo dadka shaqaalaha ee shaqooyinka ka fadhiya waxaase dimuqraadigu ay sheegeen inaysan yeelaynin qorshe ay ku dhex dusiyeen hoggaamiyaasha ugu horeeya Mitch McConnell oo asagu u roonaada bay leeyihiin dadka dhaqaalaha haysta waa hoggaamiyaha aqlabiyadda badan ee aqalka senate-ka oo doonaya in lacagta badankeeda loo meeriyo ama loo waarido dadka sharaayiga ama shirkadaha iyagu jilbaha dhulka dhiganaya laajiga dhaqaalaha oo xumaanaya iyo wax soo saarkoodii hoos u dhacaya hoggaamiyaha aqlabiyadda yar ama laga tirada badan yahay Jack Schumer ayaa warfiyanada u sheegay inuu ka xun yahay in qorshuhu socod diido wuxuuna ka digay in qorshaha waxa loo baahan yahay haatan ay tahay wax ay ku wada socdaan labada xisbi oo ah wax lagu heshiiyo wuxuusan meesha ka saarin in laga heshiiyo karo arintaasi isaga oo sheegay in haddii laga heshiiyo oo ay xubnaha xisbiga GOP ay ogolaadaan in warka la qaraabeeyo ay ogolaan doonaan iyaguna inay qorshaha u codeeyaan xisbiga dimuqraadiga ayaa diidan ayaa leeyahay qorshahaasi tan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo xubno 5 ah oo ka mid ah xisbiga jamhuuriga ay noqdeen waxaanu laga helay iyo wax isxayn daabay senatorka laga soo doortay ka Kentucky Senator Rand Paul ayaa ku dhawaaqay bartiisa Twitter-ka wuxuu soo dhigay ama laga dhawaaqay in laga helay xanuunka COVID-19 waxa uu sheegay in xanuunkan haatan uu la daala dhacayo uu yahay mid xakamaysan una uu eegayay mid qandhada oo haysa ay tahay mid aan ahayn mid xad ka bax sidaa daraadeedna waxa barta Twitter-ka lagu sheegay inuu roon yahay laakiin uu isxayn daabay hase yeeshee xubno uu la xiriiray ama uu calaqaad la yeeshay sida qado iyo casho isugu yimaadeen oo ka mid yahay senatorka la yiraahdo Mike Lee iyo Mitt Romney ee gobolka Utah iyo Cory Gardner ee gobolka Colorado iyo ninka kale ee la yiraahdo asaguna Rick Scott ee gobolka Florida ayaa sheegay in ay isxayn daabeen oo ay iska dhursugayaan oo xanuunkaasi uu u muuqdo mid markaas haleeli kara ama suurtagalnimo ay saaso kale ay jiraysaa ugu dambeyntiina wasaaradda maaliyadda ee dalka Mareykanka wasiirkooda ayaa tafaasiil dheeraad ka bixiyay sida ay doonayaan dadka inay u caawiyaan waxa uu sheegay in qoys kasta oo Mareykanka dadka qoysaska ah ee ayagu qoys ahaanta u diiwaan gashan ama caruuraha haysta ama se ashuuraha isku xareystay la sii doono qoys kasta $3,000 oo Mareykanka lacagtiisa ah hal waqti hal mar oo hal mar wuxuuna sheegay in waaxda dhaqaalaha dalka Mareykanka ee dhaqaalaha u qaabilsan Mareykanka ee loo yaqaan Federal Reserve lagu amray in lacagtaasi dirto sidoo kale waxay sheegeen in lacagta ay gaari karayso loogu taageerayo dhaqaalaha dalka Mareykanka ilaa 4 trillion oo Mareykanka lacagtiisa ee dollarka xogayaha maaliyadda dalka Mareykanka Stephen Mnuchin waxa uu intaas ku daray in madaxweynaha Mareykanka uu amar ku bixiyay in la dadajiyo dhaqaalaha dadka la siinayo goorsii horeysay ayay sheegeen Mareykanka xisbiyadiisa oo dhan ay isku raaceen in cala qoys loo diro lacag gaaraysa 1,200 ilaa $2,400 taasoo ay sheegeen inay bilaabanayso horaanta bisha Abriil si kastaba ha noqotee waxa wali la isku haysta qaabka lacagtu ay u noqdoonto bondada kale lacagta la doonayo ayaa ka mid ah in la siiyo dadka caruuraha iskuulka laga xiray ku haya guryaha maalintii $200 taasoo ka dhigaysa in lagu baygareenayo baalida ama lagu markaas dhaqaaleenayo dadka arurta ay hayaan halka nagala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinaha dhinaca dunyada caalamka oo dhan qodobo kale iyo warbixinaha waaweyn baynu soo socotaa daawadayaasha qiimaha leh horta aynu fiirino dalka Iran ayaa waxa uu ku tilmaamay Mareykanka eray bixin cusub ayuu u sameeyay isaguna ayagoo oo sidoo kalena sheegay inay diideen deeq uga timid waxaana ay Iran ku eedeysay Mareykanka inay iyagu yihiin cid laga yaabo inay xanuunka soo biyeen hoggaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iran ayaa Ayatollah Ali Khamenei ayaa waxa uu tafaasiil dheeraad ka bixiyay codsi Mareykanka ka yimid oo ahaa iyagoo ka jawaabaya warqadii dhawaan ay u direen dalka Pakistan ayaa Mareykanka waxay sheegeen in ay doonayaan inay ka caawiyaan dawooyinka iyo waxyaalaha kale ee daruuriga ah ee hadheerta dalkaasi u baahan yahay hase yeeshee Ayatollah dalkaasi ugu sarreeya ama eray ugu dambeeya iskale Ayatollah Ali Khamenei ayaa waxa uu ku tilmaamay taasi inay tahay wiirsi iyo wuxuu ugu yeeray qorsi wuxuuna sheegay inaysan ogolaan doonin wuxuu ku sifeeyay dadkii xanuunka abuuray dhaqaalahooda waa ayuu yiri qofka masqaxdiisu ma yar qabto ee aaminaya
kuwan iyo dawladooda ayuu yiri waxa weeye ayuu yiri sidee ku aamini kartaa dawladooda waxa laga yaabaa inaysan dawo wadin ay wadaan wax suurta gelinaya inay xanuun ka faafiyaan oo ay dalkayaga ku sii faafiyaan ayuu yiri wuxuu sidoo kale ugu yeeray in ay laga yaabo inay doonayaan dhakhaatiirtan iyo dawadan ay leeyihiin waa shaxnad ay keenayaan inay urursadaan dhicaanada iyo hidisidayaasha dadka reer Iran sida marka ay ogaadaan meelaha ay u jilicsan yihiin kadib ay xanuunka ku sii faafiyaan waxaa laga yaabaa inaad soo dirtaan dhakhaatiir iyo dad markaasi aad leedihiin waa dad xirfadlayaal caafimaad ah oo laga yaabo inay doonayaan inay halkan yimaadaan kadibna ay arkaan sida dawadii suntii buuri ay faafiyeen oo la jeedo xanuunka ay u shaqeynayso kadibna ay kor u sii qaadaan ayuu yiri aridar ayaa waxa ay daba socotay iyadoo horeyna dalka Shiinaha afayaan ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ama afayaan ka dawladda dalkaasi oo la yiraahdo Li Chan Shao uu bartiisa Twitter-ka uu bishan horeenteeda ku soo qoray in laga yaabo in military-ga Mareykanku ay xanuunka geeyeen magaalada Wuhan ee gobolka Hubei isla markaana ay yihiin kuwa ayuu ka dambeeyay labada dhinacba waayo tulaha 80 jirka ee dalkaasi layliya Iran iyo afayaanka dawladda dalkaasi Shiinaha midkoodna ma uusan la imaanin wax hadayna oo muujinaysa ama ka maqraati kacaysa in Mareykanka qorshaha noocaas oo kale uu ka dambeeyay taasina waxay dadajisay in Mareykanka uu u yeero safiirka Shiinaha u fadhiya magaalada Washington oo ay su'aalo weydiiyaan kadib carad ay ka qaadeen jawaabtaasi madaxweynaha Mareykanka ayaa dhawaansay isaguna waxa uu eray bixin u sameeyay xanuunka oo ku tilmaamay inuu yahay fayraska Shiinaha taasoo dad badan ka caraysay oo ku jirta dawladda dalkaasi Shiinaha iyo hay'adda caafimaadka adduunka WHO oo iyadu sheegtay in xanuunkan uu bixisay COVID-19 aysan ahayn in loogu waco dad iyo dal kale waxa uu gaamiyaha dalkaasi Iran ayaa waxa uu ku celceliyay aflagaadooyin xoogan oo geystay dalka Mareykanka oo ku safeeyay dalka Mareykanka inay yihiin kuwa la aamini karo ma jiro qof idii aaminaya waxa tiin ayuu yiri kuwa awooda dalkayaga inay keenaan dawo sumaysan oo fayraska faafisa kana dhigta xanuunkan mid ku sii raaga dalkayaga oo ka hortaga xitaa inaannu baabiinno xanuunkan hoggaamiyasha Mareykanku waa beenaalayaal waa abaabulayaal xumaanta waa kuwa aan xishoonaynin waana kuwa imaan la ayuu yiri wuxuu sidoo kale ku tilmaamay in ay yihiin kuwa dadka ku adeegsada xanuunka isagoo ku tilmaamay in ay yihiin gabi ahaanba kuwa aan xariis lahayn wuxuuna sheegay in dalkiisa waxa uu doonayaa ay tahay in cunuqbataynta ay meel walba ka saareen ay kaga afgooyeen ay ka qaadaan ay sahayn kuwa baryootamaya oo ka doonaya Mareykanka ayuu yiri wax taageera waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo taageero kasta oo dalalka kale ee caalamka ka timaada gaar ahaan ayuu yiri dalka Pakistan oo ay dhawaan sheegtay inay shaxnado dawo iyo qatiir ay u direen dawadayaal qaybta dambe wararka waxaa la dhinaca Cabdulla Siid daqiiqtay